不对，只能我说的嘛，对吧？And we hear and with one voice, I want to hear loud and clear. What do we want? Justice. When do we want it? Now. What do we want? Justice. When do we want it? Now. What do we want? Justice. When do we want it? Now. Now I urge you to raise your voices. It's enough to use your phones, but I want, even if you use your phone and you record, I want you to raise your voice. Don't just record. Raise your voices. What's wrong with you? Raise your voices.What do we want? Justice! When do we want it? Now! What do we want? Justice! When do we want it? Now! What do we want? Justice! When do we want it? Now! I want you guys to be loud and clear. For most people, it's lunchtime when they're coming back to their workplaces. We want them to hear, just like they heard when they came into work, and as they hear when they go into their lunch break, and when they hear when they go back to work again, they want to hear one message. What is that message? What do we want? Justice! When do we want it? Now!What do we want? Justice! When do we want it? Now! What do we want? Justice! When do we want it? Now! What do we want? Justice! When do we want it? Now! What do we want? Justice! When do we want it? Now! What do we want? Justice! When do we want it? Now! What do we want? Justice! When do we want it? Now! I urge you to raise your voices. I urge you. If you haven't shouted much, you haven't said much, raise your voices. I'm going to lose mine soon enough. I give myself 5 minutes.I give you 5 minutes. Raise your voices. What do we want? Justice! When do we want it? Now! What do we want? Justice! When do we want it? Now! What do we want? Justice! When do we want it? Now! Okay, we have a quick message. What's your name?سلام كان ليكم وقت ولوحة سعادة ظهراتك مصدر وكنت جاييني عرض صوماليات وإساعتين السوشيال سيرفس وحابلها كالسعادة وهذا سوق بقبوبي وهذا بكي اللي قولي جري السوشيال سيرفس وحن إن شاء الله إليك رجيني لها إن شاء الله We want justice The men and the women, everyone has participated in the event. People are coming here with their children, their babies, everything. We're here for one simple message. We're here and we want to shout out loud and let the whole Leicester know. I want everyone to know. I don't want people to just be shopping and not know that one of the biggest things that's going to happen in the city is this. One of the biggest things you're going to find this year is this.And what do we want? Justice! When do we want it? Now! What do we want? Justice! When do we want it? Now! What do we want? Justice! When do we want it? Now! What do we want? Justice! When do we want it? Now! What do we want? Justice! When do we want it? Now! We stand in solidarity with this family who unjustly have been taken, their children have been taken away from them. All we ask is something very simple. You turn.All these months. I'd like to tell them to speak to us for a minute and let us know about any update. Thank you. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ورليل عن اسمك الله وحير يا أدوح أن أمه هد علينا إله وين كدبنا كوميونتي الصومالية لستر
وحان يقول لنا هذا وما هتنتين سيدة الله سعوتان وحان السبوني من مانتا وتلادعة بيشا جولاي نأيتا السيدة يتوان مالين تاريخيا إن آن كبنا بحنو أرهن لسو قدونا دي قويس كميدا قويسسكا سومالي دا كنور دقان كان لستر ولاشين سعودي محمد سعيد يا أديجدا محمد سعيد وعروته ذي سدعنا من سنة هاي سحق درع على جقعتي تدبري بشي فبراير سنة كان لابد يكون يتدبي تبعي نسيب درع وحين سوق يعني خبر كا وقت دم به وحنا هوشيني دفتع هاي بالعوني مع لنتي أبينكي وحن دي لهاي الخميسة تدباتي هذا لصودا في الحمد لله وحن كقول السنة إن الله كلنا مالين في جمعة نكل إلى جوناثان أشوت أو MBE for South Leicester كتبنا وحا مساجد دا في مراكز دا صومالي دا شرفت لي مجالدني أي بلابين الاسحان بتيشنا صودي عليني وحن كلو ورقت قارة ودبنا MBE وأن كدل بنينا وشقلا أو كقبنا يعرن كان بتيشن كي وان سوعروا لني وحن سكر عني بعدما ريكي إني كمغنا يمددها دير بعدما دلب كي عن دل بني إلها بل إنت دعوة السعوطة اللي بسوا رجيو يعانتا تبكى معناها مسلمين تأكل عن سوحالينا لأن كري بعدما لسكدك تري وحنقو عن سنين عن طلاب حد سنين فما نقول هو هام حقوق الديمقراطية اللي هي متكملة وحن لحي إني بوليسكا وتدريتو من كيبشا سوحنا ولي عوال قليني مهوية هاي بروتستيني لا كسو إيدينيا محاسك الدولينا بوليسكا وحن نقوم هاد عينينا شني شرفت لهذه المولا نحمد وحكا لي وعن شنو هاد عينينا وحن كلو ما هاد عينينا نكلينا عندي كيلين اسقو نمت انا سينيور فيجر او سو وكي شيء دقه مقالدا نكلينا سير بيتا سالسبي انه ميتين كان يوقبته وحا وهليي جون لي او اسغنا ليدرشيب كان مقالدا او سريا ايا كلن نلا غلي كلن كا وحا كا قيب غلي أنا أسهل يوسف علي إبراهيم نور بروفوسر معناها وحكا لو كقيب قلي دعا لي يوسف أدفكير هالجماعة وحكا لو كقيب قلي عبدالغادر عروة نيكي وحبدا سؤال أبو لي بنابحا وحكا قيب قلي أضياشا مقالدا وكيلة إسمايستين أولي إلهدو أحمد صلاح ايا كقيب قلي وحا ميتين كاكلا كقيب قلي ابيه يهو يدي ميتين كي وحورود عاي سيوان اكسن وحا ميس كدقني ان سيدا وقود اخ سيدا بدن المهاسي لو قدي بقو سوماليات ايان دلبني وحا ندلبني اونا وشيقني ان وحا الله علي وحدو شيقي اي هايين بنتي يقصص كي لفافين جري والديتنا وحي كهدلن سيدا المهودة ايوحنا نيسان جرين لعقية كوحي بحين جرين وحانا ماشا شاكني ان ايدو ينكي لأيدين اي اي احاي انا وحبرشعين اهلين انا لا دقالينين ايوحوا كما جرانيين وحانو شاكني رنتي لبا قيبوت بانهين قيب نوا قيب تنتمد قيب تكلنا وحي دونيسي بنام بحقارين اي ديكتان كواسي وان لهاب لينا بلينين السوغان بيكوز وحان دعاي وحيد هن بيتيشن كي وينيقا قدوبين حدي بيتيشن كو كوني شامبو قول قارو شير قارة هي قباني عنو نخسيا وانا نالكن نبقليني وحاب شيريا دولان دا قبلك كوني شامتي بقليني بانا قدبان مركا هون ويركا نوحاري وانا هنا انكينا مقالدين تانا كبحين كوني شامتا عوضا
dadka aan saxiixin guryaha in loogu tago makhaayadaha loogu galo annagoo kun wada dhacwada inaanan lacag maahan waxaan aruurineyno waa warqadino saasaa ugu falaado marka waxaan doonaynaa inaan ogaataan miitinkii si fiican buu u dhacay wuxuu noqday miitin dhaxalgal ah wax laga tegay oo laga hadli lahayna ma jirto waxaan kaloo ka dacwoonay in shalayto la barqatin geliyay waalidka waa arrinkaasina waan baaraynaa ay dhaheen waxani waa democratic rights wax lagii diidi kale maaha xaqaa u leedahay inaan koobka ku noolaato ayuu ka mid yahay marka aad iyo aad waxaan idiin sheegaynaa in maanta tallaabadii reer lastaree qaadeen waxa kale ee ogolaadeen inay idinkula shiraan masaajidadiina idiin yimaadaan waxay kaloo ogolaadeen in lagu dadaalo in soomaalida dhexdeeda laga soo saaro fosteris oo haddii mushkiladan oo kale dhacdo markaasi ninka u qaabilsan community cohesionka ayaa cazumaad u fidin doona idinka ayaa la fadhiisan doona meeshaasna waxaa ka soo bixi doona hooyooyin tababaran oo awood u leh soomaalida iyo muslimiinta kalena ilmaha u hayaan marka waxaa ka soo baxay faa'iido waxaa noo haray petitionka koobiyadii ay culummada iyay sameeyeen in loo gudbiyo commander of police force simon cole iyo m b-ga aad iyo aada u mahadsan tihiin wixii waqtigan ka dambeeya waxaan filayaa inaan tashan doono ma noo yimaadeen lester mercury ma yimaadeen ma qaateen petitionkii aadaa nagu xumaa laba eryaa rabay inaa ciraado waa la tagay wax noo dhiman ma laha waxay ila tahay xoogaa libaaxyaanaa inaan 15 minute qaylada ku celino tv-yada duurtaan kadibna waa idin fasixi doonaa because waxaa ugu talagalnay ilaa afarta laakiin hooyooyin baatiin caruura ka soo tegateen i guryo shirkii iyo ujeeddadii waa la gaaray laakiin 15 daqiiqo oo xoog badan oo tv-yada ka duubataan oo isu gudbisaa walaalayaal waxaan doonaynaa idinka codsanaynaa inay masaajidka markaan tagno intaanan bixin ay soo baxaan ilaa dad go'an kun saxiixaan u baahannaa inta cawada si qadiyadda aa uga dhigno mid xoog badan oo hadda ka xoog badan meeshay gaartay laakiin ilaah waxaan ka rajaynaynaa in wax iska bedeli doonaan si fiican oo weligeed arkin bay noola dhaqmeen waa mahadsan yihiin aniga waxaan jeclaan lahaa kun saxiix inaan helo lester 20,000 ayaa degan warqadihiina waa diyaar yaa guryaha ku soo wareegaya dadkii hore u saxiixa yay saxiixin yay saxiixin Thank you very much for doing that for us. This is going to be a very successful story for us. We're going to continue here and our journalist, Ma'al, is going to quickly say a few words after our break. Okay, waxaan ku wareejinayaa ducada intaana ku wareejin. Waxa maanta samayseen wax aad u sharaf badan. Waxaad difaacadeen karaamadiina. Waxaan ka xunnahay warkan inaanu soo gaaray waqti aad u liita. Hadda kor baa naloo sheegay. waxaan u googolnay xafiis waxaan u diyaarinay tv-ga laakiin reerkii baa la keeni waayey annagana telefonaadka ma haynin marka hadda kadib iska warqabno dhallinyaradiina waa tababaran yihiin laxaantii waa haysataa makrofonadii aan idinkaga tegaynaa iska celiya wixii qalada waan idin garab taaganahay insha allah masjidka gabdhaha aan ku dadaalaan inay petitionka qaybiyaan kun qof haddaan helno inta cawada sheekadani way dhammaatay looyaradii reerka cabsiyey iyo dadkii kalena waa la baarayaa jazaakum takbiir takbiir thank you very very much for being here with you for Somali lovely community in Leicester thank you very much first and I want to thank you okay walaalku wuxuu leeyahay petitionka markaa buuxisaan Al-Furqan Mosque Halligan. I want to say to all of you, thank you very much for being here with you, the lovely community of Leicester City. Brothers, can you hear me? You have done a great job to be here today. For the family of Mr. Mohammed and Saudi,
who have been suffering almost the loss of their children from the 7th of February 2007 until today. Many of you have traveled the long distance. Many of you have left their jobs. Many of you might be not go to school for their children. But thank you for supporting the suffering family. We continue to get the justice that the family needs, but the job you have done today is immense, and I hope Allah subhanahu wa ta'ala might reward you. We are urging Leicester City Council leadership to listen to our concern and put into consideration that the family have been suffering as a result of their removal children on the 7th of February 2017. And we hope the local city council to replace immediately for these children one of the Somali foster carers in this city. We are also demanding the justice for the future for the Somali mothers. We believe the Somali mothers are the best carers in this country. We believe the children of Somalia have got the best responsibility, the best support of their parents, especially mothers and their fathers. The father said, I've been paying most, the father has said in a meeting, I pay every month more than £550. And the local authority, which I say social services, has been accused that the children have been neglected. And this is denial. This is injustice. This is a liar. We say we cannot and will not accept this kind of lying. Yes. We want to continue to protest and this, inshallah, children to return their family for peace and security. But brothers, the local authority has told us that they don't have Somali foster care. And this is one of the greatest problems. So the mothers has to prepare to become a foster carer. Not only in this area, not only in this city, but all across the UK. We listen every day for 15 children. Make dua, inshallah.
okay walaal waa soo afjareena banaabixii salaadii aanu soo haysa ujeedadii waa gaarnay aad iyo aad baa ilaahay ugu mahadnaqayna iyo idinkoodhan ujeedadii waa gaarnay alxamdulilah iyo kasii fiican wuxuu ahaa intii banaanbaxay aan samayn jirnay kii ugu wanaagsanaa lester sharaftiinaad difaacateen hadda waxaan u yeeranaa walaalaha iyo culummada idiin mahad celinaysa kadibna waa xiran yahay waxaad qoraxda usii joogtaan ama usii dibtootaan malaha waxay imaan doonaan xarumihiina iyo masaajidadiina ayagaa idinla shiraya ayagaa idin tababari doona idinkaa reer islaamkana xabunaya waxyaabaha caruurta sababaha keenaya in la qaatana annagaa idin kala hadli doona marka waa hantidii annagaa soo samaynay laakiin waa hantidii lester guryaha idin yaallaan bedia u baahan kartaan waxa waa waxaa udu diibaysaan curwa curwa u diiba curwa u diiba waxaan u mahad celinaynaa walaalaha ha everybody hanu masaajka la geynaa insha allah cabdulaadi ducaale yuusuf iyo waxaan hadli doonaa hired iyo ibraahim nuur iyo aniga oo dhammaystirtay cabdulaadir curwa walaalayaal hal hal daqiiqo kadibna waxaan idin fasaxaynaa guryihii borotastihii waa dhamaad qoyskan lagu soo qaaday maaha mid keligood lagu soo qaaday waxaa lagu soo qaaday dhammaan qoysaska soomaaliyeed ee magaaladan ku nool waxaa layna ka rabaa saacaddan maanta laga bilaabo arday walba oo guri walba ka baxa oo secondary school taga cabdullahi waxaa layihi petition ba around arday walba oo secondary school taga iyo arday walba oo jaamacad taga oo lester ku nool shaqa u taala hooyo walba oo iskuul tagta shaqa u taala waxaa layna ka rabaa iskuul walba oo laba waalid oo soomaaliyeed ay tagaan in laga sameeyo parent association war may maqlaysaan ma guulaysan doonno haddaynan marin wadiiqadii ay mareen Jewish society Indian society Pakistani society haddii aynan marin ma guulaysan doonno tani waa tijaabo waxaa laynagu tijaabinayaa sinaynu uga jawaabno may maqlaysaan lasteray maanta taariikh wanaagsan baa inoo bilaabatay waxaa koow inoo yaalla petition laynaka rabo inaynu 1500 iyo ka badanba markii 1500 laynu yidhaahdo waa inaynu 3000 ka dhignaa may ismaqlaynaa waxaa laynaka rabaa intii aad maqli kartaan salaada duhur salaada casir salaada maqrib salaada ciishe dadka oo dhan masaajidka alfurqaan in loo soo diro qof walba oo aan saxiixin inaad qof walba oo kontaktigaaga ku jira inaad weydiisaan may maqlaysaan maxaan idin idhi saxiixa maanta cisha hayaanu nala dhaafi qof walba oo aan saxiixin oo shaqo ku maqan markuu shaqada ka soo laabto waa inuu masaajidka iska soo xaadiriyaa haddaanu adeer saxiixin waa inaynu make sure garaynaa qof walba oo gurigeenna jooga oo qaangaar ah oo saxiixi kara inuu saxiixo qofkii xataa aan adress lahayn waa in adress lagu qoraa may maqlaysaan arrintan waa layna tijaabiyey waxaana layna ka rabaa jawaabta aynu ka bixinay waa in la diyaariyaa haddii aad garanaysaan somali social services committee wax la yidhahdo in la dhiso haddii ay jiraan ama arday ha noqdeen ama dad qualified ha noqdeen in masaajidka lagu soo xiro arrintan si wanaagsan looga baaraandego mustaqbalkana laga gaashaanto cunug soomaaliyeed haddii la qaado isagoo aan masaajidka la keenin oo aan la dhihin cunugga ayaa haynaya inaan meel kale la geynin may maqlaysaan haddii cunug yahuudiya la qaado haddii cunug indiya la qaado waxaa lala xidhiidhaa organisationadooda magaaladooda degan ama meelaha cibaadooyinka ay ku leeyihiin waa in masaajidadeenna la keenaa cunug soomaaliyeed haddii la qaado haddaynan arrintaa ka qayb qaadanina waxaynu noqonaynaa dad lumay
ما أنت وحي نويا لا وحي نويا لا وانتس واللي نتجابينا يا يين داري هو يلا عن حليس حنين أكل كلنا يسمر كأي فريسة نيسو هو يلا مرجون يسا كور العلوق عجيو لقى قاضي بل أديك إيش كسوق قال كور هو يلا عن حليس حنين هو يلا مك أي شركة كده يقول يسا جرين يسا أو شركة ذي يجيب الكل ورسمة يكور ما وحالينا كربا وحال الله الله يا وضدك مؤمنين تأهي قلبي قاله خفور بالله مهل الله يا ورمي مغليسان ضدك دمقنا يا قلوب تلك دمقنا يا الله الله يا وحوي وحالينا كربا إنا إنو دميرك إنا تجاوينو توجينو خفور بنا إنو الجنة الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم walaal yaan insha Allah waxaan aad markii hore kaga mahadcelinaya sida aan u soo baxdeen khayr badan Allah in siiyo wanaag badan Allah in kugu bedelo dadbigiina Allah dhaafo arrurteena Allah dhaafo wadirkeena Allah xoojiyo dad isku duuba Allah naga dhigo aad u mahadsantiin dhammaantiin aad u mahadsantiin sida gaaban ee degdeg ah ee loo abaabulay iyo sida badan ee looga soo wada qaybgalay marka waa maasantii markii hore siduu sheegay ninka yiraahdo sahal waxaan filaynaa wax qiimo badan inay noo soo baxaan saasan rajaynaynaa waxa mahad mudan sahal walaalkeen Allah aan kaar badan siiyo waxaan siiyo kulmuna kana shubhaay دعانا يا ياشي من قلبي يا Somalia ayagaana idin nala soo xiriiri doonaa
خير يا بركو سيد دقين ونظيفة آمنة أذنكي يمينة دليل بالعبتة أوفيشال وحالي محمد إبيا الشيخ إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مرحبا بيش التاجدين وفي أنه لها أوارا من هاي قلوبا يا غيالبا وعلى اليمنى هيا الكلية وما تكين أن يكسر قلقل كين الله هذو قلوبة أجر أن ماني الله هذو قلوبة أجر أن ماني الله هذو قلوبة بقي غلقا بياشين إنه يذنك إيو سعود كين وحكوين دعاء إلهي مرض بخصوص هذا غير كان هلين يا مالين سعاد ورد ودعية والله دعاء إلهي يا وحب الكوين ودعية ودعية غير كان ودعية الله أقول له الصغار إما هنسوع لين دونه إذا كان السواق تيدين أن نقوله أقول مليهن إله ما أقول له الصغار إياه إما هنكسو لنا الصغار إياه نسوع لين دونه إما هن إذا كان أن نقوله سببتي إما هنكسو نقول له أن نقوله مرحبا أنا كولاني دمك يعني ونودكني ولما سئلك بنودكني سئلك بنودكني سقانوني أهل نودكني وضبط شرط أهل نودكنا إلى نودكني وحرجيننا الله أكبر جيننا يجمع أهل الله سبحانه وتعالى وحكر جيننا نتيجة أهرب لكل جين إلى كهل أهل جيننا بروسيس بمريان لكن قربت وحي يرانيان شرط مرجسي أي مدحدي حتى أنا أكون أنا يدوح لي أنا ليان وليه سوشر تأه وحبذا باتان يدي ماشا وحال ذكع سنة يا إن شاء الله تعالى سيحة سلونية وأنا بدأ كنت كتو إلى الكوليمي أدرون ربطان عروتي نقع عند قصدة ودري الآمي إن شاء الله أسكجر وأوية وأرغي وسلتهين كنت دالة صحيحان إنت مجاها لي إنت نوها طينا صحيحان انت اسمعنا نو نو كنت دالة جزاكم الله خير خير بدا بها ديسيو وانا ولا سخن دونا وحنا وحي كسو بخو مسال دينا يا ادريس حسين دوتا وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته Okay, news, good news, and you are Sahib Al-Gaisan. Thank you very much for being here to support your sister and your brother. Oh, hunti musha mushakil badan ilaa inta dowdi febraayo ilaa maanta bishay tay 18 July 2007 almost we have gone like 6 months ilaa waxaan kala jeedinaynaa xanuunka ilaa ka qaalo laakiin I want to thank to you and I thank to the children as well and unta ramadiinayo I want to thank for the children like let me tell you tomorrow laga bilaabo kalsantv.com kata wada barnaamijki caaw insha Allah youtube kan waxa ku jirtin insha Allah xarajeenna oo kala ii sheegay reer Leicester hadaan you have no one council you have to prepare one council to support you to become your speaker please stand your rights but waxaan ka tiraa runti ma shaat ma tan jazakumullah khair فمن نجواز ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم الله سبحانه وتعالى تاسب ليه إلا هو أن نمقل إلا وحكبرنا أرنتين ونوع هكذا الجيو دعا إلا إلا ونا إن تصاري كتلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ولا ليال وانا سنتين جزاكم الله خيرا إن شاء الله سن إلا محلون بحو قشن إلا أن بيش كتورني الله يقابو ماشاء الله نظيفيو معناها اخلاقي اسلامك يا علاقتي اسلامك انا نقدر ان شاء الله وما سنتين الى دماغتي كون كان كسو قيد بشن الهي ما اجر كسيرا يا الهي ترتيس وحساب صدا اجر كان بارك الله لي وما سنتين وحا ترى لي كو شيء يا جن ان تتشنك اعلان وواجب اسكن دكتان ومساجدنا اكيسان سيدا مسجد كل فرقان اكيسان أتبعد ما سنتين إلهي أجر عن كسيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته انت أصلح أنه قبل قبوبي مظاهراتك ما أنت عن الشام التخيلية وكم العددك ما أنت برنامج كان لقيبتك على هذا الرواينا فالواحد كويدي عشر وانت سيدو درينكا قوي هاي
محاس الدريميسا والظاهرات كلها هذا ما يشاري دا إير لستر وحال هذه أبو حلاي كويس وبادية وعروش هذي اللي وقع في شعيب الراع وكا دكتور إير لستر بيركز ده إيش هو يعني وحرف عصلنا إنه يسوي ما كان وكسر بكران الظاهرات كمان فكان عايم مجال لستر وما كان عن إير لستر وانمي وانسكنمي حرونتي قدوميها دقمنا لستر ما يرك مجال لستر عصقي جنوا بتبيني إن شاء الله وأنا لقى قبلي وحنا لقى عط صدقنا مكانه كل شيء بقوله عط إن مستعان نحن إن شاء الله وأنا دم يسترنا إلى كوني لو بقول بنا هنا صدق بقول نقدم لنا إلى إن شاء الله إلى عاون بتبيننا وأنا ما سنتي هذه كسرع سمت خيرية ومظاهرات كنت أسمعك نقوله ماضي طبعا وحا أن ماركتي مظاهرات كان مانتا وهل كان كدعي لسود دياري مدة كوبان ما دام الشركة وسود دقدقي إن أنا قادني نبي خليها إن حالي هذا social service كي counselor ك إن أدب حن ما دعنا إن مساجد ك أو كقريب مهم كقاتي حن ما دعنا إن شعب كصوماليات أو كسو قريب قلي أو كالنتي سقاتي إن أهل هذا أصحاب تورد بالشر لما ننتي كقريب قاتي ودم وان ما دعنا إن أرد الجامعة هذا ميل يجونا مركب إلهي ما هذا أسكلا ناي وحنا هلك مارتي رجينا إن عروت ضد صومالي بيسو ورجيو قد يضاد أنت أي مارتي أي سوق بجبوه بيسو مركب وحنا جعلها هنا بالقف قف إن أري أري وقلبته ناي وحنا جعلها هاي سجنا هنا وريك ترسن ناي كلسن تي في أنا سجنا بال لبا أري أنا قلبته هدول هلا هلك نقوله أنا مارتي سجنا بالكاليس ورجيو طبعا waxaan rabaa inaad dal adigana dareenkaaga hawshi maanta halkan ka dhacday ka hor diyaar garaynteedii kaalintii TV ga uu ku lahaa kaalintaadi shakhsiga ahayd London baa ka soo safartay halkaaga taay anagu waxaan kamid ahaa team kala da ka yimid waxaan loo soo gaarsiiyay qoyska Soomaaliyeed caruurta laga qaatay in halka Soomaalidu maanta ay doonayaan inay kaalintooda ku muujiyaan oo ay yiraahdaan waxaan nahay dad nool oo jira dhibaatada dadkaasi soo gaartay si aad u xumaaday marka xaq ayay noogu leeyihiin qof kasta oo Soomaaliyeed inaan garab istaagno waana sababta aan halkaan imaanay waxaan rajaynaynaa dad badan oo Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa isgarab istaaga oo warbaahinta Soomaaliyeedna ay dadkooda garab istaagaan annaguna diyaar waxaan u nahay mar walba qof kasta oo Soomaaliyeed kii dhib haysto iyo kii wanaag gaaraba inaan soo tabinno oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno waan xaqaynu ku leeyihiin waxaan aaminsanahay in dhibaatada qoyska soo gaartay ay tahay wax aad u dhib badan waxaan rajaynayaa insha allah sida wanaagsan inay ku dhammaato diin hayra waana mahadsantahay idinkuna dadaalka aad muujinaysaan hadduu ilaahay raali ka noqdo intaasaan insha allah kusoo gabagabeynaynaa hadduu ilaahay raali ka noqdo dabcan dadka Soomaaliyeed meel iyo ay joogaan ba duruufo fara badan ayaa haysta waxaan ilaahay ka rajaynayaa kacdoonkan dambe oo bilowday iyo dadaaladan inay soo gabagabeeyaan duruufaha faraha badan ee muddada shacabkeena soo haystay waxaan u mahadcelinayaa runtii waxaan u mahadcelinayaa intii nagala qayb qaadatay oo dhan waan u mahadcelinayaa inta naga maqan ee jecel wanaagga dadka Soomaaliyeedna waan u mahadcelinayaa ilaahay qulubteena ha soo duwo ilaahay Soomaali ha mideeyo ilaahay dhibaatooyinkaana haysta ha naga dulqaado waxaan oo dhan waxay u dhacayaan inaanan lahayn dowlad rasmi macnaha inaanan lahayn dowlad awood leh oo safiira leh wadamada dowladaha leh oo wadamadooda ay dowladaha ka jiraan waxaa backup gareeya at least in director uu backup gareeya hanaanka dowliga ah oo meelaha qaybtood safaaradaha ay leeyihiin gudiyo arrimaha community-ga ka shaqeeya bal haddaa eegtaan safaaradaha kaleeto ee waddankan ku yaala dhammaantood waxay leeyihiin committee arrimaha community-yadooda inay la falgalo oo la shaqeeya marka insha allah bal in dadkii dalkii Soomaaliyeedna ay nabad noqdaan dowlad xalaalay macnaha dowladdaas maartay maanta noo xirotay la garab galo ummada Soomaaliyeed ay ku niyad samaatay inay dalkooda ku soo noqoto inay dowlad la'aanta qalalaasaha siyaasadeed waxaa soo dhani waxay qayb ka yihiin dhibaatooyinka shacabka halka ku haya dad fara badan oo jeclaan lahaa inay waddankooda ku soo noqdaan baa duruufaha jira dartooda ku soo noqon karin khalsinimaay khalin gaarigaan ku soo tagay marka insha allah khayr iyo barakaan idiin rajaynaynaa aad baa u mahadsantiin howlo badan baa yaala petitionada waxaan isku dayaynaa wixii online laga dhigi karo in online laga dhigo marka insha allah intaasaan ku soo gabagabeynaynaa hadduu ilaahay raali ka noqdo xaggeyga waxaan idin keyaa amaanada ilaahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu miyaa ku daraysaa maya alxamdulillah khayr ay ku dhammaan insha allah waan dalbanaynaa
فرحان وشقيه هاي رومانسي سجن من صوت بي وخيبك اهم دارتك هلا ان شاء الله خير يبركاتك تيجي تيجي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته